tuulada Shurko ee bariga magaalada Cerigaabo ayaa qaar ka mid a qurbajooga ka soo jeeda tuulada iyo deegaanka. Dabablehe ayaa waxa ay ka hirgeliyeen malcaamad Qur'aan. Madarasadan ayaa hore uga furay tuulada, waxaana hadda lagu kordhiyey dhismo kale oo ay qurbajooga deegaanku ugu deeqeen dadka deegaanka ku nool si ay wax ugu bartaan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay furitaanka madarasadda tuulada Shurko Maxamed Cali Xasan oo ah injineerka dhismaha hirgeliyey, waxaana uu ka warbixiyey dhismaha iyo inta uu ka kooban yahay. Dhisay baanu nahay maantana waxaa noogu yimi qoladii Cerigaabo Doktor Mustafa Muuse iyo wadayaal badan oo la socday. Marka maanta waxaa la isugu yimi in xadhiga laga jaro, waa dhammaatay, halkaas waanu dhammaynay. Ardaydii inay ku wareegaan sabtida saa dambe ah baanu insha allah rajeynaynaa. Maantana way kala maqan yihiin sida ay waayaladu sheegeen, waxay ku kala maqan yihiin. Maanta waa Khamiis, waa la fasaxay. Meesha waa laba guri, marka la eego laba guri weeye, labadaa guri oo loogu talagalay hablaha qayba, qaybna ragga. Inamada 8 mitir weeye ballaceedu meesha, xagga dhererka dambena waxa weeye 5 mitir iyo 50. Sida aad ku arkaysaan, sidaa weeye laba albaab bay leedahay, 4 daaqadood bay leedahay, 3 suuli baa iyana loogu daray oo dhammaystiran, oo iyana haddan la isticmaalo, oo iyana tee la isticmaalo dhan dhammaaday iyana. Sidaa weeye ardayda dhigata waa arday fara badan weeye, labada gelinba way yimaataan, iyaguna aad iyo waxbarashooduna aad iyo aad buu fiican tahay. Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay furitaanka dhismaha malcaamada cusub, qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo si weyn ugu mahad celiyey mutadawiciinta madarasada hirgeliyey, iyagoona sheegay in sidii loogu talagalay loogu dhisay madarasada Qur'aanka ardayduna ay si joogto ah u dhigato. Wuu dhammaaday malcaamada, Ilaahay mahaddii, ustaadiintii, ciddii shaqaalaha ka ahaydna way joogtaa. Xadhigaa maanta laga jarayaa, macalin Qur'aankiina wuu joogaa, deegaankiina intii iminka soo haleeshay way joogtaa. Annuna waanu u nimi, socota ahaan baanu ugu nimi. Ilaahay baa mahadle, malcaamadaasu way qabyo beeshay, way dhan tahay. Xadhigaa laga jarayaa, insha allaahu cid allaale ciddii wax ka gashay ama gacan ha noqoto ama maskax iyo caqli iyo aqoon ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama fikir ha noqoto, cid allaale ciddii gelisay dhaqaaleheeda ama fikirkeeda, waxaanu leenahay waa mahadsan yihiin. Berigii hore wax la oran jiray, malaha hadda dhaqanka Soomaalidu wuu iska sii gaaban yahay, laakiin berigii hore wax la oran jiray, macalin qaari ah iyo qalin duura iyo loo xuquuda ayaa lagu bartaa Qur'aanka. Insha allahu meelahana meelihii dabeecadda noocaasi ay ka jiri jirtay weeye. Marka halkan waxaanu uga ducaynaynaa oo aanu bogaadinaynaa, salaan kashiyo laabta ka soo godayna aanu u diraynaa, cid allaale ciddii malcamaada aasaaskeeda iyo dhaqaaleheeda iyo fikirkeeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeda iyo khayrdoonkeeda, in allaale intii wax ku bixisay, waxaanu leenahay wixii aa geliseen oo dhaqaale ahaa halkii aa ka soo saarteen intaa in ka nafac badan Ilaahay ha idinku bedelo. Waxaanu leenahay jazaakumullah khayr. Deegaankana waxaanu u sheegaynaa war Qur'aanku waa kalaamullaahi, waa hadalkii Ilaahay. Meel qalinku ka qoyan yahay, meel ka nimco badani ma jirte. Qofka waxbarashada subax walba u kallahaya ama kan dadka waxbaraya waxa la yidhi 2 mid 3 3 kan afraad ha noqon baa la yidhi, kii dadka waxbarayay iyo kii wax la barayay iyo kii dhegaysanayay, kan afraad oo meesha ka maqan ha noqon. Deegaanka waxaanu ku boorinaynaa, ama dhallinyaro ha noqoto, ama waayeel ha noqoto, ama rag ha noqoto, ama dumar ha noqoto, waxbarashada in loo soo diyaar garoobo oo ahmiyad iyo niyad iyo kalsooni loo keeno. Doktor Mustafa oo qayb ku lahaa dhagax dhigisteeda maantana isagii ayaa xadhiga ka jaray, Doktor Mustafa iyo waayeelka la socday. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay mandaqada Shurko, wixii malcaamada keenay Ilaahay khayr ka siiyo.
إلهي خير كسي وانو ما هدنا قينا إلهي بما هدله وانو ما هدنا قينا تدك يسوح الساري دين تأينا يكورو قادان ودد كودة مال قليان هانتدي أي شقايستين إنا يكون مال قليان دين توانو ما هدنا قينا وحنو السجون ممان تا ملعامد دي لغاد دي ساي منطقة دا شركو منطقة دا وحنو لانهي إلهي دادكي هاوشا وحي كشو قولي وهاوشا كقايب غالي ميسانك حسناتك الله وقدره إلهي ميسانك حسناتك الله وقدره ميان هاوشي ويدا ماتي ملعامد دي واتا الله ساويري هورينا مدهور باالو وحلوغ دي جنسيري تنونو خير كسو بيري diyaar arintaasu dadkuna waa meel tuulo ah oo mandaqad oo caruurna waa ku badan yihiin caruur iyo waayelna waa u furan tahay inay de wax bartaan wax barashadu dinimca ilaahay nimcadaana ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu nasiiyo annana idinna miisaanka xanaaskaanaadka allah idinku daro waa shurko malcaamadii shurko oo xadhiga laga jarayo oo hawlwadeenka doktor mustafa oo muuse wixii soo qaban qaabiyay wixii wax ka bixiyay wixii galay ilaahay waxa lagu baray miisaanka sagaalka ilaahay lagu daro khayrna la siiyo dambigooda la dhaafo suuliyadu waa saddex yana waa lagu daray waxa kale lagu daray masaajidka isna gogol iyo buu baahan yahay iyo wuxuu baahan yahay light buu baahan yahay microphone uu baahan yahay ilaahay waxaanu ka baryayna wixii hawshan ka soo shaqeeyay meel kasta ba joogeen ilaahay waxaanu daray ilaahay khayr siiyo ilaahay ugu bedelo jannada firdowsa meel fiican aan lagu galiyo lacagta meel khayr qabti ilaahay u geliyo iyaga saasaanu leenahay wixii kororsiima aad kordhinaysaan iyo wixii kale mandaqadu dee waa u baahan tahay malcaamada arday fara badan baa dhigata labada gelinba waa dhigtaan dadka waaweyn waa u furan tahay dadka dhexdhexaad waa u furan tahay labada gelinba waa la dhigtaa maanta waa khamiis wadaas kuu fasaxay iyo jimcaha labada waa fasax inta kale waa joogto labada gelinba raxmaan raxiim dembigana allaha dhaaf kii waalidkeena allaha dhaaf kii dadkii halkaa ka soo shaqeeyey soo shaqeeyey allaha dhaaf kii sameeyey allaha dhaaf kii u dadaalay wax ka qabtay allaha dhaaf fuduusa ilaahay wax ka waraabsa meeraajaan allaha ka dheeray waalidkeena allaha u naxariistay wixii kale allahaynu barakeeyey ilaahay saasaynu ka barina shar allahaynaga hay khayr allahayna siiyo meytideyna allaha u naxariisto ilaahay saasaynu ka barina fadiisaanu ilaahay weydiisan intaa wax ka soo qaba jahnama ilaahay hana ka dheeray tika siraad ilaahay aamin hayno mariy ku waara ilaahay hana ka yeelo ilaahay saasaynu ka barin macalimka madarasada qur-aanka tuulada shurko ayaa dhankiisa ka hadlay madarasada isagoona sheegay in ay dhigtaan in ka badan 50 arday oo isaga kala yimaada guud ahaan deegaanka daboblehe magacay waa cabdiraxmaan sheekh xuseen cuhmaan waxaan ahay macalinkii tuulada shurko macalinka qur-aanka alxamdulilah ilaahay baa mahadsan maanta oo khamiisa ayaa tiktoorka iyo odayaasha ama daqada ama tuulada ama deegaanka ay yimaadeen si malcaamadii oo maaratay dhammaystirantay oo in badan aanu maaratay aanu qabyo naga ahido sugaynay ilaahay fadligiisa gabagabowday si ay xadhiga uga jaraan farxaddan uga wada qayb qaadanno maaratay noo yimid ilaahay baa mahadsan qabla kulashay intaa ka bacdi ardayda malcaamada dhigata ama dugsiga dhigata waa arday 50 ah hablihii wiilal hablaha inay u badan yihiin adu wax saasa ma kala badna laakiin tirada guud waa 50 waa ardada hadda rasmiga ee xaasilka ah ee labada gelinba timaada sida caadiga ah duruus iyo casharada ugu socdaan malcaamada la qabsaday ee sida fiican ushooday imika u socoto kontonka weeye wixii kale ee dee ku soo biira meesha caruur badan baa joogta deegaanku waad ka warqabtaan oo dee kolley waa deegaankiini waa iska miyigaas oo dadku waa iska xoolo raacato oo qofa sida ku haleelo laakiin waxbarashada caruurta aad bay u fiican tahay tayadoodu way wanaagsan tahay mar haddaan wax kaloo mashquuliya kubad iyo ciyaar kale iyo laadhuu iyo waxyaabahan caruuru magaalooyinka ay ku mashquulaan waxaa iyagu maaratay kuma mashquulaan dee wixii aad ku shubto iyagoo sida hayoon bay ku imanayaan taana ilaahay baan ugu mahadnaqayaa subxaanahu watacaala in ayna ka sii fiicnaadaan hawsha ka sii fiicnaataan ku rajo weynahay marka walaalaha maaratay madarasada fikirkeeda iyo maaratay hawsheeda iyo dhismaheeda ku talagalay inay dadkooda maaragtay
ugu gargaaraan ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo khayrka iyo wanaagga waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka wixii aad gashateen ilaahay idinku daro ilaahay subxaana wa tacaala maalinka aan qofka maaragtay sida ilaahay baa uu sheegay naf iyo maal iyo maaragtay waxanfacaya aysan jirin ilaa qofkii qalbi saliima la yimid qalbi wanaagsan la yimid aakhiro oo caqiide wanaagsan la yimid unbaa maaragtay aakhiro badbaadaya marka insha allahu waxaan ku rajo weynahay niyada aad ku bixiseen iyo niyad samaanta wanaagsan aad ku bixiseen hantidiina iyo xoolihiina ilaahay dartiina aad u bixiseen aad u soo dhididdeen idinkoo kula dadaalaya maaragtay deegaankiinni iyo dadkiinni iyo ehelkiinnii in ilaahay uusan idinku hoojin miisaanka xasanaadka idinku daro baan ilaahay subxaan qaadirka maaragtay idinka baryayaa walaalaha maaragtay dumarka ah inay dumar u badan yihiin baa la ii sheegay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maaragtay cimriga allah idinku barakeeyo ubadka allah idinku barakeeyo caafimaadka allah idinku barakeeyo khaatimada ilaahay khayr ha idinku khatimo meeshaad kasoo bixiseen bedel ka khayr badan allah ha idin siiyo taasaan ilaahay idiin weydiinaya subxaanahu wa tacaala kuwii ku faa'iida adduun iyo aakhiraba ku badhaara ee maaratay ku faa'iida ee ku liibaana inaad noqotaan baan ilaahay idiin weydiinaya subxaanahu wa tacaala sida ay sheegeen kolley meeshu waa iska tuulo waa meel iska baadiyaa baahiyaadku mar waa iska iman karaan kolley gogol ma laha masaajidku gogol ma laha makarafoonna ma laha haddii maaratay makarafooniyo gogol dadku ay ku cibaadaystaan oo lagu khushuco aad ma wax ku sii darsataan maaratay waxa weyaan waa nuurun calaa nuurun nuur nuur dul saaran weeye khayr khayr dul saaran marka ilaahay maaragtay subxaan qaadirka ah khayr badan baan idin rajaynaynaa ilaahay idankii waa idiin soo ducaynaynaa mar walba caruurta waxaan dhahaa u duceeya eedooyinkiina marka maaratay khayrkaas uu keen qoofay maaratay heeganka idinku jira u duceeya marka ardayda qalinqoyanka ah mar walba markaan xusuusiyan idhahda u duceeya soo arki maysaan maaratay xataa waxaan idhahdaa nanac xataa haddii nanac looga keeno cargaa waxaan dhahaa eedooyinkii baa idiin soo diray marka u duceeya marka muxuu ahaayay ilaahay subxaan qaadirka miisaanka xasanaadka idinku daro gunaanadkiina furitaanka dhismaha madarasada qur-aanka ee tuulada shurko waxaa ka hadlay doctor mustafe aw muuse oo wakiil ka ahaa qurbajooga deegaanka daboblehe ee hirgeliyey macaamadan tuulada shurko oo ardaydu markii hore waxay ku dhigan jirtay masaajidka masaajid laga soo wareejiyo oo loo wareejiyo malcaamada wixii laga bilaabo maxay tahay sabtida insha allah soo socota maada waa khamiis beri waa jimce markaa sabtida ku xigta insha allahu tacaala wixii ka dambeeya ardaydu waxay ku dhigan doontaa insha allahu tacaala maxay tahay malcaamadaas cusub ee loo dhisay maxay tahay marka dhammaan hablihii ka qayb qaatay ee qurbajoog ahaa sidaa waayeelka ugu duceeyeen iyo deegaankuba waxaan leenahay ilaahay haydinka saamariyo miisaanka xasanaadka haydin saaro ilaahay maxay tahay haydinka dhigo camal maxay tahay waxay tahay joogta ah oo maanta qiyaame insha allahu tacaala aan ka goyn nebigeenu caleyhi salatu wasalam suu sheegay wuxuu sheegay in camalku markuu qofku dhinto oo go-ayo saddex camal mooyaane camalka saddex camal waxaa ka mid ahaa sadaqatun jaariya baa ka mid ahayd mar sadaqada jaariyada ahayd inuu ilaahay idin ka dhigo baan insha allahu tacaala ilahay ka baryaynaa mid amarkeedu idiin socdo oo ajirkeedu idiin socdo inay noqoto baan insha allah ilahay ka baryaynaa taas waa taas intaa kadib deegaanka waxaa loo baahan yahay inay mancaamadaas iyo waayeelka jooga deegaankuba inay ka faa'idaystaan oo ubadkooda waxbarashada kula dadaalaan waa jaanis ilaahay idin siiyey in macalin la ydiin qabto gurigiina idinku keeno marka waxaan leeyahay sidii ugu saxsan oo ugu fiican looga faa'idaysto dhallinyarada iyo caruurtana waxa la baro waxbarashaduna maxay tahay waayeelka dhallinyarada qurma looma keenine waayeel iyo dhallinyaro iyo dumar iyo odayaal inta waa loo baahan yahay marka waxaan leeyahay sheekh halkaas ka jooga habeenkii haddii labada geli ku mashquulsan yahay dhallinyarada ku mashquulsan yahay habeenkii ha laga faa'idaysto waayeelka ka faa'idaysteen oo kutubta iyo qur-aankaba ka marsadeen sababta waxa weeye nebigeenu caleyhi salatu waxaa noo sheegay qof kastoo ka mid a markuu dhinto amaanta qiyaamaha in la weydiin doono su-aalo badan su-aalaha waxaa ka mid ahaa qofku cimrigiisii maxuu kusoo dhameeyey qof kastoo la weydiin cimrigaagii maxaad kusoo dhamaysay maxaad ku bixisay saacad saacad baa lagu xisaabinaya daqiiqad daqiiqad baa lagu xisaabinaya marka haddii laga waayo waa wax khayraba dee macnaheed waxa weye waxaad qabanaysaa xagga maxay tahay naarta qabanaysa macnaheed weye haddii khayrkaa u batana waxaa noqonaysaa qof dee markaas faa'iidaa noqonaysa marka qof kastoo inaga mid ah diinta iyadu inoo baahan inka u baahan waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu waqti ka soo jaro saacadna haatee uu qur-aanka iyo kitaabka soo qaato oo uu barto qur-aanku dhallinyarada iyo caruurta qura looguma tala gelin waa dastuurkii loogu talagalay inuu dunidan lagu dhaqo qof kasta waxa looga baahan yahy wax ka yaqaano oo wax ka barto asxaabteennii suubanayd radiallahu canhum iyagoo waaweyn oo odayaalay waxbaran jireen abubakar oo kale iyo
markuu dee islaamay kontonjii lixan jirka muu yareen haddana umay diidin da-daas inuu qur-aanka dhigto inuu nebiga cilmiga ka barto inuu waqti gasho umay diidin markaas anagoo asxaabtiina ku dadaalna iyo jiilkii waxay tahay ahlkhayrka inaga horreeyey qof kasto ka mid a deegaanka waxaa loo baahan yahay inuu waqti soo samaysto shiikhina uu diyaar waqtiga ka faa'idaysto insha allah taala waqti fiican shiikhu inaa iska joogo waayeel waxa uu bari karaa dhalinyarada uu barayaaba dumarka qaar baa dhigta marka odayaashii baa dhiman iyo raggii maxaa tahay ragga xoog ahaa iyo waayeelka ahaa cilmiga oo loo baahan yahay marka waxaan leedahay taana ka faa'idaysta ta saddexaad maadaama malcaamadii laydin keenay oo shiikhiina halka joogo deegaanka laftiisa wax looga baahan yahay waxay ku darsan lahaayeen ee maxaa tahay faraan dufanlahayn maxamed duugaane malcaamada laftigeeda dhaqaal ahaan iyo waxay ka qayb qaadanaya waa laka sugaya iminka muddo lix bilood ilaa toddoba bilood bay furayd ee intaa waxaan ahayn waa intaa la soo egeyey waxaan filayaa dee kolleydi waa maqantii baan filayaa oo kolley marun baad soo maxaa tahay insha allah soo kuusi doontaa insha allahu tacala khayrka marka taasina waxa weye in deegaanka laga sugayo maxaa tahay inay maxaa tahay ka qayb qaataan insha allahu tacaala in malcaada la ilaashado oo la dhaqaaliya ayaa loo baahan yahay insha allahu tacaala maxaa tahay dhammaan wasaaradadii ka qayb qaatay cargaab uga yimi oo aan danahoodii kasoo kaxayno soo afduubnay oo halkaan muddo ku haynan waxaa leena waa mahadsantii ilaa waqtigaas oo soo bixiseen ee aad guryihiina ka timaadeen halka joogteen axad u joogteenna ilaa ajar idinku bedelo dhammaantiinba waayeel kale la shaqaynayay deegaanka ahaa ee ku lamaanaa ee wixii u baahdaa malala fudiyeen waxa leeyahay dhammaantiinba insha allahu tacaala ilaahay maxaa tahay miisaanka xasanaadka in saaro oo isbac lagu horreeyo waayeel ka mid yahay maxa tahay malcaamada aad u taageera iyo dhammaan waayeel kale ee joogama deegaankaba waan u mahad celinaya insha allahu tacaala waxaan leenahay dhammaantiinba insha allahu tacaala ilaahay miisaanka xasan masaajidka laftigiisa insha allah masaajid baa halka ku yaalla masaajidka wuxuu baahan yahay markaanu qiimeynay gogol buu baahan yahay wuxuu baahan yahay allahu mustacaan samiicadii buu baahan yahay ambarfayarkii mikrofoni buu baahan yahay wuxuu baahan yahay soolarka buu baahan yahay malcaamada laftigeedu haddii soolar heli lahayd way fiicnaan lahayd habeenkiiba aad wax loogu dhigan lahaa insha allah iyana waa bahayaa dhimaan u baahan inaynu cidi kastoo diyaar ahay ka qayb qaato weeyey insha allah marka taana wax rajeynaya ilaahay inuu iyana noo dhammaystiri doono si dhaqsaa baynu insha allah rajeyn doonaa insha allahu tacaala